kusoo dhawaada barnaamij aynu kaga hadlayno fanaanka caanka ee Qadir Kiyo oo la sheegayo in warar cusub oo xabsiga ay ka soo cusboonadeen. Fanaanka ayaa waxa uu ku xidhnaa magaalada Addis Ababa ee dalka Ethiopia, halkaas oo ku sugnaa dhawaanahan isagoona ku xidhnaa. Fanaanka ayaa la sheegay inuu isbedelay xarigiisa, iyadoo la sheegay in fanaanka halkii uu ku xidhnaa laga saaray oo lagala baxay isagoo ku xidhnaa jeel yar oo ku yaalla Addis Ababa, halkaas oo saldhig weyn loo beddelay oo lagu xidhay, iyadoo laga walaacsan yahay in fanaanka lagu xidhay jeelka weyn ee Ethiopia. Ethiopia waxay ka mid tahay dalalka ugu jeelka xun wadamada Afrika, waxaana la sheegay in fanaanka dembiga ugu weyn ee lagu haysto ama lagu xidhay uu yahay in baasaboor faalis ah uu doonayay inuu ku dhoofo ama lagu qabtay isagoo sita. Fanaanka ayaa in badan ku sugnaa magaalada Muqdisho, halkaas oo markii dambe kasoo duulay oo hargeysana ka duulay isagoo tagay Addis Ababa. Fanaanka ayaa la sheegay in waraaqahan ama dokumentiyadan faalisada ay ku qabatay dalka Ethiopia, gaar ahaan ciidamada immigrationka ee socdaalka, iyadoo la sheegay amba laysla ogyahay. Markaynu ka hadlayno dastuurka Ethiopia, qofka lagu arko isagoo been abuur kaga baxaya dalka dibaddiisa in lagu xukumo 10 sano oo xukun ah, iyadoo fanaanka xaaladdiisu ay noqonayso mid halis ah haddii arrintiisu ay noqoto in lagu helay arrinka been abuurka ah ee uu kaga dhoofiyey waddanka Ethiopia, waxayna arrintu noqonaysaa in lagu xukumo 10 sano oo xadhiga. Fadlan daawadayaasha ha u qaadan inaan xumaan uga jeedno soo jeedinta muuqaalkan ee lagu xukumi rabo fanaanka 10 sano, balse waxaan rajaynaynaa in la soo deyn doono. Iyadoo Ethiopia ay ka mid tahay wadamada colaadda soo jiitamay ee qarsoon ee ka dhexaysa Soomaaliya, iyadoo hadda aad moodo in markii ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu qabtay xilka aad moodo in xiriirka siyaasaddu soo wanaagsanaanayo. Sidaan ka warhayno, fanaankan waa fanaan Soomaaliya, kaasoo ilaa hadda aanay jirin cid u dhaqdhaqaaqda fanaanka. Xogta fanaanka soo gudbinaya waa Cabdidaanta oo ku nool dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia, isagoo la socodsiiya xogta saxda ah ee fanaanka.